maanta ayaa ahayd maalintiisii ugu dambeysay ee uu tartanka ololaha doorashada uu lahaa xisbiga mucaaridka ee wadani. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo ololaha xisbiga mucaaridka ee wadani ayaa maanta ka qabsoontay degmada Balli Cabane ee hoos timaada gobolka Hawd. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi taageerayaasha degmada Balli Cabane ee gobolka Hawd ee xisbiga mucaaridka ee wadani kala hadlay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Hawd ee xisbiga mucaaridka ee wadani Master Shobe iyo mas'uuliyiin kale iyo waliba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee wadani. Waxayna yiraahdeen wufud kale anagu meel kama keenno, basasna kama soo raro magaalada Hargeysa. Codku soo wadani maaha, codku soo wadani maaha, soo wadani ma lihin. Ha guuleysto, ha guuleysto. Laba cishaa ka hadhay, labadaa cisho maanta xafladii gabagabada ahayd weeye, labadaa cisho kadib haloo diyaar garooba codka. Sacad muuse baa iskale musabbix wuu u dhashay, laakiin muxuu u soo sidaaba taallaa? 8 sano ayuu xisbiga kulmiye waddanka haystay, 8 sano uu kulmiye haystay. Iskuulkiina waxaa la moodaa saldhiggiina booliska suuli, dugsi sare male, boodhi male, malaha wax kale oo hooyo oo dhakhtara male, riig male. Waxa weeye dawaad ogtiin, Farweyne waa laga qoday, halkan waa laga qoday Gumbiraha, Wadamakaayl waa laga qoday. Godobta aynu ka galay maxay tahay? Aguna jiidaynu doonaynaa isbedel baynu doonaynaa, wax dalkeenna wax ka taraynu doonaynaa, wax maxanaha sixirbaararka inaga jabiyaynu doonaynaa, dowladda cada baynu doonaynaa. 4 tanina wasiirada ee keligood cuna, een abaar wax inoo tarin, een colaad wax inooga tarayn, een nabad waxba inooga tarin baynu doonaynaa. Maya weeye jawaabtu waxa weeyaan xisbiga wadani ilaahay baa guusha siiyey. Alxamdulilah, ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Codkeenna iyo taageeradeenna waynu siinaynaa, dadweyne uma siinaynaa, diyaar maula nahay. Dargadii waa kuwa weli ku yaalla. Madaxweynayaashii soo qabtay hore maxay u qaban waayeen? Wuxuu saaka muuse bedelayo, hore maxaana looga bedeli waayey? Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay injineer Weli Cabdi oo ah gudoomiyaha kaambeynka ee degmada Balli Cabane, ahna xubin sare oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee wadani. Waxaanu yidhi waxaanu idugu mahadnaqaynaa sida diiradeedna u soo baxdeen, taageeradiina isla garab taagteen xisbiga wadani, badan in badan idugu soo noqnoqonay ood ka warqaadiitiin. Waxaanu isnidhi degmada Balli Cabane 3 xisbi markaanu hor dhignay wadani baa u dalaamisa. Degmada Balli Cabane muuse markuu ka noqday baa la gubadlay, ee uu ka noqday wada Bariis isagaa muuse Biix Cabdi isagaa degmada Balli Cabane iska reeray titiinona anagu idiiga sheekaynayn. Halkaa waxaa idiigu yimid Faysal Cali Waraabe, cod bii idin weydiistay. Waxaa idiigu yimid Cabdiraxmaan Cirro, cod bii idin weydiistay. Muuse Biix Cabdi markuu wada Bariis weydiisanayay yuu Balli Cabane weydiistay. Xariir Maxamed Kowsar, wararka telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.